السلام عليكم سو dhawaada walaalayaal ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta fadlan salaanta iga qaad maxaa yeelay salaanta waa ajar oo dadka muslimiinta ay salaamaan salaanta ajar ayaa ugu sugan waxaad qaybta comment noogu soo qortaa kaliya maanta wa alaykum assalaam ma sanid salaanta waa ajar marka mar waliba assalaam alaykum ayaa idin soo dhaha taasan waxa laga yaabaa inaad la yaabtaan balse salaanta waa ajar qofka walaalkaaga muslimka ah dad mar waliba salaanto ajar iyo baraka ayaa kugu sugan marka saaxiibayaal ku soo dhawaada intaas waa wacyigelin kaliya muuqaalkeena maanta waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo logo design noocan ah runaantii walaalo fara badan ayaa iga soo codsaday qaabka loo sameeyo logooyinka waxaan rajaynayaa dhammaan saaxiibada inay anfaci doonaan sidoo kale xarafka aad jeclaan lahayd inaan logo kaaga soo sameeyo waxaad ku soo qortaa qaybta commentiga insha Allah anigana fariintiin waan ka soo jawaabi doonaa hadii uu alla ka raali noqdo maanta loogada inoo balansan waa loogadaas aad soo aragteen ugu horeen waxaan soo furani doonaa application-keena Pixellab si aan u design gareyno loogadaasi aad ku quruxda badan mar waliba sidaan kuugu soo baxo waxaad delete gareyn doontaa qoraalkaasi delete ayaad dhihi doontaa hadeer qoraalkii waan iska delete gareynay waxaan dooran doonaa ugu horeen qaybtaani balasta kadibna waxaan soo dooranaynaa shape markaynu soo dooran halkaan radius ay ku qoran tahay ayaan waxaan ka dhigi doonaa 100 ama 100 sida u taqaanaan sidoo kale qaybtan opacity ay ku qoran tahay 0 ayaad geen doontaa oo ever ayaad ka dhigaysaa okay qaybtan stroke ah ayaad soo qabani doontaa oo stroke-gaaga waxaad geen doontaa ilaa iyo 28 ayaad ka dhiganaysaa kalarka rabtidna ka soo dhigo balse kalarkan madowga ah ayaan anigu adeegsanayaa adigana midkaan ayaa kula qurux badan ama ayaa kugu haboon inaad isticmaasho hadii aad rabto inaad marto steps-ka aan marayo okay kadib tig ayaan soo dhihi doonaa kadibna xoogaa ayaan soo yara zoom garan doonaa loogadeena ama yacni shape-keena kadib qaybtaani dhex ayaad imaanaysaa waxaad tagi doontaa bartaan ay ku qoran tahay relative position kadibna waxaad dooranaysaa labadaani falaarood ee qaybta dhexa ah kadib wuxuu ku tagi doonaa shape-kaaga bartamaha design-kaaga kadib tig ayaad dhihi doontaa ama sax ayaad soo dhahaysaa hadeer waxaad samaysatay shape-kii circle-ka ahaa ee wareegsanaa marka hadeer waxaan dooran doonaa qaybtaani e kadibna waxaan dooranaynaa balastaasi kadibna qalinka ayaan ku dhufanaynaa si aan ugu soo darsano qoraalka aan rabno ugu horeen xarafka aan ku soo darsanayo waa xarafka m kadibna okay ayaan soo dhihi doonaa marka sidaa uu soo okay gareeyo kadib zoom ayaan soo dhihi doonaa ama size ayaan ku darayaa oo size-kiisa waxaan ka dhigi doonaa in macquul ah ayaan ka dhigaynaa ugu horeen buuxi adhoodii haddii aad u baahato inaad yareyso waad iska yareyn doontaa kadib tig ayaad soo dhihi doontaa kalarka madowgaasi qaybtaani color soo fur kadibna waxaad sii doontaa kalarkaasi balaaga ah ayaad ka dhigi doontaa markaad kalarkaasi doorato kadib tig ayaad soo dhihi doontaa waxaad imaanaysaa hal ay ku qoran tahay b ama style ay ku qoran tahay markaad timaado xarafka b ka dooro oo u taagan bold m-taada siday noqonaysa waa ujeeddaa haddii aan halkan ka qaado waxay noqon doontaa mid yacni aan waxba ahayn oo caata ah ay u muuqataa balse xarafka b markaan doorto waxay noqonaysaa mid yara buuran ama mid yacni si fiican usoo muuqato oo bold ayaa loo yaqaanaa badankiin inaad taqaanaan ayaan filayaa marka bold ayaan ka dhiganaynaa kadibna tig ayaan soo dhahaynaa oo waan soo sax gareysan doonaa hadeer marka xarafkeena ugu horeeya sidaas ayaan ku haysanaa oo xarafka m ah kadib marka xarafkaas ayaan dooranaynaa isla xarafkii ah kadibna copy ayaan dhihi doonaa markaynu copy dhahno kadib waxaan ku dhufanaynaa edit markaynu ku dhufano waxaan soo qori doonaa xarafka k kadibna okay ayaan soo dhihi doonaa hadeer marka waxaan sidaan ku haysanaa laba xarfood oo kala ah xarafka m iyo sidoo kale xarafka k sidaad arkaysa hadeer zaa'id ay u weyn yihiin waan yareen doonaa xarafka m ayaan dooranayaa kadibna size ayaan imaanayaa oo size-kiisa ayaan dhimayaa qaybtan meniska ayaad ka dhimi kartaa ama bartaas inaad qabato ayaad sidaas halkaas ugu celin kartaa okay marka waxaan ka dhigi doonaa 140 oo kale ayaan ka dhigaynaa adiga haddii aad rabto waad ka siyaasan kartaa haddii aad rabtan waad ka sii yareysan kartaa kadib marka okay ayaan dhihi doonaa oo m10 waxaan ka dhiganay 140 sidoo kale keeda ayaan dooranaynaa ayadan 140 oo kale 140 yaan dhihin cafwan 340 waa 340 ayaad ayadan ka dhigi doontaa okay midda waa ujeedaa waa 340 midda kalena waa ujeedaa waa 340 hadhoodii haydin yacni cabirkaasi ma ahan mid sax ah oo cabirkan isticmaalayo waa intaas waad ujeedaa marka siday noqdeen haddii aad rabtaan qura cabirka waad ziyaasan kartaa shape-kaagan waad sii weynaysan kartaa okay marka hadeer xoogaa shape-kiisa ayaan yareen doonaa
oo sidaas ayaan u yareynaynaa kadibna waxaan keeni doonaa bartamaha mar waliba relative position ayaa laga saxaa bartamaha shape-kaaga okay hadeer marka xarafkaani keeda halkaas ayaan u yara sakinayaa sidoo kale xarafka m-tana halkaas ayaan geenayaa oo bartamaha ayaan ayagana ku aadinaya anigoo gacmahayga un adeegsanayo ayaan qaybtaan rabo ku simi doonaa ama kala geen doonaa okay waa ujeedaa hadeer marka siday halkaasi u kala yaalaan oo waa laba xarfood oo isku xiga balse waxaan u bedeli doonaa qaab aan innaba caadi ahayn ayaan ka dhigi doonaa markaynu sidaa marayno waxaan dooranaynaa qaybtaani balaasta kadibna shape ayaan dooran doonaa shape markaan doorano kalarka ayaan waxaan ka dhigi doonaa kalarka madowga ah kadibna tig ayaan soo dhigi doonaa markaynu sidaas ka soo dhigano waa yareynaynaa oo halkaan ay qaban doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa mid yaro dhuuban oo yar kadibna xoogaa yar sidaas ayaad yeelaysaa oo waxaad ula raaci doontaa xarafka halkaasi ku yaala shape-ka uu leeyahay oo kale okay kacda oo kale marka xarafka dhankaas ayaan ka saari doonaa shape-keena oo waxaan rabnaa inuu noqdo mid ku dhigaya dhanka iyo shape-ka kale sidaad arkaysaan weli lama sinna xoogaa waad la raacaysaa okay iska sin halkaan iska hagaaji haddii aadan halkaan iska hagaajinin loogadaada hadhoodii ma noqon doonto mid qurux badan ama mid sidii aad rabtay kuu noqonaysa ma noqon doonto marka waxaan rajaynayaa inaad ila socotiin oo aad fahmi doontaan qaabkaani ee aan loogada ula simayo shape-kaani okay si aayar ah halkaani ayaa xoogaa yar ugu dhibka badan ama inaad sinto ay muhiim tahay haddii aad mar ku toosiso waa okay oo wax dhib ah kama imaanayo sidaad rabtidna waad u samaysan kartaa mar walibana gacantaada ayaad desaanka ku haysataa oo gacantaada iskaga sax iskaga hagaaji haddee sidaad arkaysa wuxuu u egyahay mid isla siman ama mid ku nidaamsan kadib asaga ayaan koobi ka dhihi doonaa ama koobi ka samaysanaynaa oo waxaan ku aadinaynaa asagana sidoo kale qaybtaani m-ta ah ayaan ku aadin doonaa okay anigoo la simi doono qaybta aan rabno okay dooro kadibna ku aadi ilaa aad yacni kaga sinto halka aad rabto okay waxaan shape-kan ahayn ha dooranin shape-iska kale hadday gacanta kaaga dhacaysa lacala waad iska soo khufuli kartaa halka laga khufulana waa bartaan waad soo khufulaysaa oo keliya tusaalahaan shape-ka waa khufuli doonaa sidoo kale waxaan khufuli doonaa labada xarfood kadibna sidaas ayaan ugu soo noqonaynaa hadeer marka shape-kan keliya ayaa dhaqdhaqaaq samayn doono ama shape-kan keliya ayaa dhinacaan rabno ayaan geey karnaa okay waxaan rajaynayaa inaad ila socotaan hadeer marka waxaan isku habeyn doonaa shape-kan yar ee aan ku soo darsanay iyo xarafkaani m-ta ah ayaan waxaan ka dhigi doonaa kuwa isku wada mid ah ama kuwa isla eg ayaan ka dhigi doonaa anigoo weliba si caqliyeysan ama si aayar ah u samayn doono okay wax yar ayaa inooga harsan sidaad arkaysa aad bay iskugu dhow yihiin marka hadeer ugu dambeyn waa inuu toostay isku day keliya haka niyad jabin desaanka marka qaar waad ku wareeraysaa wuu ku dhibaa balse haka niyad jabin oo ku celceli marka hadeer waxaan samayn doonaa waxaan soo furanaynaa qaybtaani kadibna waxaan dooran doonaa calaamadda saxda iyo qaladka qaybtan inoogu muuqato markaynu doorano waxaan samayn doonaa mid waliba tig ayaan saaraynaa waa taabanaynaa godadahaas ama digitkaas ayaa taaban doontaa markaad taabato kadib oo aad wada doorato waxaad dooranaysaa qaybtaani tigta ay dhinacaani ka jirto ama tigta ay ka xigto dhanka midig markaad doorato okay ayaa kusoo baxaysa iyo cancel balse adiga waxaad dooran doontaa calaamadda okay okay hadeer okay ayaan soo dooranay markaan dhammaantooda sidaas iskugu soo xirno waxaan samayn doonaa balaas ayaan dooranaynaa mar kale kadibna shapes ayaan dooranaynaa kadib tig ayaa soo dhigi doonaa oo kalarka kama bedeli doono balse shape-kan waxaan ka dhigi doonaa mid yara dhuuban ayaan ka dhigaynaa okay cafan loogadii gacanta ka dhacday balse shape-kaas ayaan rabaa keliya inaan doorto kadibna xoogaa soo yaree oo shape-kaani mid yar ka dhig oo gaaban oo keliya waxaad rabtaa inaad halkaasi ku kala jarto okay qaybtaasi marka ayaan saari doonaa oo si aayar ugu aadi kadibna asiga un ayaad koobi dhahaysaa markaad koobi dhahdo asigana halkaan ayaad keeni doontaa oo waxaad ka samayn doontaa asigana waad ku aadinaysaa hadeer sidaad arkaysid wax yar ayaa ka harsan oo waan isku aadiyey ama intaas ayaan rabaa inaan iska jaro markaan sidaas yeelno kadib waxaan dooranaynaa qaybtii kadib markaynu soo doorano tig ayaanu dooranaynaa oo dhammaan waan tig gareynaynaa kadibna halkaas ayaan dooran doonaa okay ayaan soo dhihi doonaa hadeer marka waxaan samayn doonaa halkaan ay wadaynaa oo waxaan tagi doonaa halkaan ay ku qoran tahay erase color
kadibna enabled ayaan ka dhigi doonaa. haddeer sidaad arkaysa loogadii waa kala jarnay oo laba qaybood ay u kala jarantay, kadibna tig ayaa soo dhigi doontaa oo waa soo tig gareysan doontaa. marka haddeer waxaynu ka bedelaynaa backgroundka. qaybtani color ayaan dooranaynaa. color markaad doorato, marka colorkaad doontid ayaad xiligaasi soo siin kartaa adigoo dhahaya calaamada tigta ah. kadib colorkaas cadaanka ayaan soo doortay. loogadii sidaan ayaan ku sameynay. maya weli wax baa harsan ee ila soco. marka loogada ayaan dooran doonaa markaan, kadibna waxaan dooranaynaa qaybtani dhexe copy ayaan dhihi doonaa. markaynu copy dhahno qaybtaas ayaan soo furaynaa. midkaani hore qufulka hoostiisa dooro, qaybta isha oo kale u muuqata. markaad doorato ka soo noqo, kadib midkaan ayaad imaanaysaa, aad qabanaysaa, kadibna waxaad wadi doontaa dhankaani. waxaad dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay eraser. markaan doorano waxaan samayn doonaa xaraf ayaan u baabi'in doonaa, anigoo reeban doono keliya hal xaraf mar waliba. qaybtaani qabo xoogaa haddaad halkaasi geyso waa balse in yar gadaal ugu noqo oo sidaas oo kale ka dhigo. kadib marka waxaad samayn doontaa hal xaraf ayaad 0 ka dhigi doontaa. xarafkaani emta ayaad imaanaysaa, waad tirtiraysaa. geeskaasi sirkalka wareegayay kaa gaarin tirtiridaada, keliya ku ekaato xarafkaani. haddii geesaha aad waxaasi gaarsiiso maku soo baxi doonto sidaad rabtid, ama siday aniga igu soo baxi doonto kuguma soo baxi doonto. kalarkaasi cadaanka mar hore aad jartay waa iska caadi, tirtirid kaagama baahna, balse waxaad tirtiri doontaa qaybtaani aan haddeer aniga baabi'inayo ayaad adiguna baabi'in doontaa. waxaan filayaa inaad ila socotiin oo aad samayn doontaan sidaani oo kale, aadna fahmaysaan. markaad sidaas u tirtirto tig ayaad soo dhihi doontaa. haddeer keliya waxaad haysataa xarafka keyda ayaad haysataa oo xarafkii emta ayaad baabi'isay. marka sidaas aad samayso, kadib waxaad soo furi doontaa qaybtaani. waxaad soo furaysaa qoraalkii hadaayo ayaad soo furaysaa, midkaanin waad qarinaysaa. markaad midkaani soo furto, kadib waxaad samayn doontaa waxaad dooranaysaa midaani haddeer halkaani kuu saaran ayaad dooranaysaa. markaad doorto waxaad ka samayn doontaa copy. copy ayaad dhahaysaa. markaad copy ka samayso, sidoo kale haddeer marka waxaad u baahan tahay keliya inaad tagto erase ayaad tegaysaa. erase markaad timaado sidaan ay kugu soo bixi doonaa. markaan waxaan baabi'in doonaa xarafka keeda ayaan baabi'inaynaa. intaa rabtid ka dhiga halkaasi, kadibna waxaan baabi'in doonaa xarafka keeda. xarafka keeda keliya ku sin tirtiridaada. suulkaaga iyo gacantaada adeegso, wax kalean adeegsanaya ma jiraan, oo keeda sidaas ayaan ku baabi'in doonaa. waan wadaa weli waan tirtirayaa oo ilaa aan 0 ka dhigo xarafkaasi keeda ah. xariijinteedana sidoo kale waad baabi'in doontaa. sidaas ayaad usoo raacaysaa, ayaad aayar u baabi'inaysaa. sidaad arkaysa haddeer waxaan ka dhignay meel nadiif ah oo waxba kuma lahan oo waa haddeer marka tig ayaan soo dhihi doonaa. markaynu sidaas u soo tig gareysano, halkaan ayaan soo furinaynaa. waxaan iska deled gareyn doonaa qaybtaani isha ah, kadibna deled ayaan dhihi doonaa. haddeer waxaa isku soo hari doono cafwan aan ka noqdo calaamadda andhuugaan ku dhufto. waxaan deled gareyn doonaa midda kale ee aan anaga rabin ayaan deled gareyn doonaa, oo waxaan u baahannahay inaan helno labada xaraf ayaan u baahannahay inaan helno. calaamadaas andhuuga ayaan kaga noqonayaa ilaa ii soo noqoto midaan rabo. midaan waa midaan u baahannahay oo waan soo ceshanayaa, balse waxaan deledi doonaa ama isha aan ka xiri doonaa midaasi kale. markaad sidaas u xirto deled iskaga sii dhufo, haddii aad rabtana waad haysan kartaa. ka soo noqo. marka haddeer waxaan isku hagaajin doonaa labadii xaraf ayaan isku hagaajin doonaa. sidaad arkaysid xarafka m iyo xarafka waxaan meeshaan ku haysanaa xarafka k. marka xarafka horeeyey wuxuu ahaa xarafka m. marka midkaan soo qabo, qaybtaasi ku yara aadi, midka dhexe keen, qaybta dhexe ku soo aadiso, kadibna sidaa iskugu aadi. markaad sidaas iskugu aadiso, waxaad tagi doontaa hal ay ku qoran tahay position ayaad imaanaysaa. relative position ma ahan, waxaad dooranaysaa bartaani position keliya ay ku qoran tahay. kadib waad iska saxaysaa ilaa halka aad rabtid ayaad kala fogeyn kartaa. sidaas oo kale ayuu inoo ahaa. sidaas ayaan ka dhigani doonaa. waad arkaysaa, waan isla socodsiinaynaa oo waxaan iska dhigi doonaa aan ka dhigi doonaa kuwa isku dhisan ama kuwa aad iskugu qurux badan. kadib tig ayaan soo dooran doonaa. qaybtaas ayaan dooranaynaa. ugu horreyn horta qaybtaas intaan dooranin, mid waliba kalarkaan rabo ayaan sii doonaa. waxaad tegaysaa qaybtaani color ayaad soo furaysaa. haddii aad rabto colorkan waad siin kartaa,
color kale waad dooran kartaa colorska adiga bay kugu xiran tahay oo colorka rabtid ee soo siin kartaa salaana hadeer midaasi colorkaas ayaan siiyay okay marka hadeer waxaan qufuli doonaa midaan colorka ka soo bedelnay qaybtan ayaan soo furaynaa kadib waxaan qufuleynaa midaan ugu sareyso okay ayaan dheynaa ama waa ka soo noqonaynaa kadib waxaan dooran doonaa midda kale ee colorkaas madowga ah leh markaan doorato waxaad tagi doontaa qaybtaani color ayadana color ayaad ku furaysaa oo colorka rabtid ayaad siinaysaa colors waa ujeedaa bartaan ay kugu jiraan noocaad jeceshahay ama aad rabto inay loogadaada u ekaato ama sida ugu quruxda badan aad is leedahay loogadaada way ku soo bixi doontaa ayaad qaybtaani soo galaysaa waadna ka dooran doontaa ama waad ka xulan doontaa sidaad u taqaano aniga hadeer labada color ayaan soo doortay kadibna tig ayaan soo dhihi doonaa markaa sidaas yeelno kadib waxaan soo furaynaa qaybta kadibna waxaan dooran doonaa calaamadani tigta ayaan dooranaynaa markaynu dooran waxaan isku xiraynaa labadaasi kore ayaan isku xiraynaa kadibna okay ayaan dhihi doonaa markaa sidaas iskugu xirno hadeer marka waxaad u jeedaa inaan samaysanay midkii aynu rabnay ama sidii aynu rabnay aan ka dhignay qaybtaan ku soo noqo midaas hoos iska dilad garee kadib waa u jeedaa hadeer loogadeeni sidaan ayaan ku samaysanay marka waxaan ku aadin doonaa qaybta dhexe relative position soo dooro labadaasi falaarood ka sii dooro kadibna tig ayaad dhihi doontaa markaa sidaas u soo tig gareyso waxaad imaan doontaa bar ay ku qoran tahay shadow kadibna shadowgaas ayaad tig saaraysaa shadow marka colorka rabtid ayaad ka dhigani kartaa aniga hadeer colorka madowga ayaan ka dhigan doonaa balse bollarkiisa ayaan yareen doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 2 oo kale sidoo kale qaybtan waa ujeedaa offset x iyo offset y ayaa loo kala yaqaanaa oo waxaan filayaa inaad ku aragteen sida xisaabaadka iskuulaadka waxyaabahaasi marka waxay ka qayb qaadanaysaa loogadaada inay u muuqato mid aad u qurux badan ama mid soo jiidasho leh inay noqoto ayay ka qayb qaadanaysaa okay offsetkan oo kale waxaad ka dhigi doontaa ilaa iyo 4 ayaad ka dhigaysaa offset y ilaa iyo 4 ayaad ka dhigaysaa halkaan ay ku qoran tahay offset x na waxaad ka dhigi doontaa ilaa iyo 2 ama sidaasi ayaad aga tagi doontaa ama ilaa iyo 2 ayaad gaarsiinaysaa intaas ayaa kugu filan kadibna tig ayaad soo dhahaysaa hadeer waa ujeedaa loogo aan inaba caadi ahayn ayaan sameynay hadeer marka waxaan dooran doonaa save kadibna save as image ayaan dhihi doonaa halkaan ayaan soo furi doonaa anigoo dooran doona ultra kadibna waxaan dhihi doonaa save to gallery waxaan ugula save doonaa galleryga mobilkeena okay aan kusoo tuso hadeer dhex ayaan ugu soo bixi doonaa kadibna waxaan soo furani doonaa galleryga mobilkeyga ayaan soo furanayaa markaan soo furto waa ujeedaa qaybta ugu sareyso ayay loogadii saaran tahay ayadoo aan inaba caadi ahayn oo weliba aad u qurux badan waa ujeedaa hadeer xarafka m siduu aadka ugu quruxda badan yahay labada kalar ee aan soo dooqanay iyo halka aan kala jarnay waa ujeedaa wax dhan waa looga aad u qurux badan saaxiibayaal waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen sidoo kale waxyaabaha jeceshiin inaan ka soo hadalno ama muuqaal ka soo sameyno qaybta commentiga inoogu reeba muuqaalka inoo like gareeya mahadsanidin intaan ku kulmi doono muuqaalkan xiga waxaan idin leeyahay guuleysta goor waliba